khilaafku aasaaskiisu waa waxa weeye waxaan maanta jooga maaha ee uu ka gundheer yahay wuxuuna salka ku hayaa dadka madaxdii barnaamij kuma iman meesha qeexan kuma iman ajendad haybad loogu yeeray qaranka oo lagu dhisayo waxaa lagu yimid meesha inta lacaga la soo urshaday ee laysku daray si jagooyinka loo qaybsado oo loo yimaado markaa markay mashaakilkii waddanku soo baxaan ileen barnaamij lama wadaguna mabdana lama wadaage markaas ayaa laysku hor imanaya waxaan maanta aynu arkana waxa weeye waa dulsaar waa sarx jimcihii waa tuu soo saaray madaxweynaha wareegto uu ku sheegayo in dhulka dadweynaha aanay cidina iibin karin cidina la siin karin dowladda dhexeysa ay mas-uul ka tahay waxaa xigay war saxaafadeed ay sabtidii soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada muqdisho oo ay leeyihiin dhul looma socdee waxaa loo socdaa guddoomiyaha gobolka banaadir taabit marka labadan arrimood maxaa iska quseeya madaxweynuhu hadduu soo maray jaranjaradii xalaasha ahayd ee wasaaradda lasoo mariyey ee baarlamaanka lasoo mariyey go-aan saxa ayay noqon kartaa ma hubo in jidkaa lasoo mariyey laakiinse kolba hadduu mabda u yahay in dadka dhulkiisa la qaadan lana iibin ceeb ma aha hadday xataa khaldan tahay sida loogu soo gaaray odayaasha magaalada muqdisho kuwa ka hadlay meesha waxa weeyaan iyagu dee hadday leeyihiin dowlad baanu nahayna ha sheegaan hadday dowladda ogol yihiinna dowladda de waxa in loo daayo waxayga weeyaan dowladduna mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan inay ka baaraan degto wixii dhibaato keenaya ama dhul ha ku saabsanaado ama maamul ha ku saabsanaade su-aashan weydiinayna dowladdana waxa weeye kamay hadlan dhulka gobollada dowladda dhexe ku leedahay hadday dhul ku leedahay puntland ma dhul bay ku leedahay kismaayo ma dhul bay ku leedahay waxa weeye dhulkii ummaddoo dhan inay isha ku hayso ee kuwa banaadir si gaar ahaan loo eegin inkastoo de banaadir caasimadii qaranka ku yaalla walaa laakiinse odayaasha shaqadoodii maaha walaa muqdisho waa caasimadii qaranka maqaamkeeda ayay odayaashan ku doodayaan in ay tahay in meel la saaro waa tu ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir oo qabanqaabiyey shir ballaaran oo lagu waday inuu dhaco bishan marka yaa xaq u leh go-aan ka gaarista maqaamka magaalada muqdisho horta meeshay sartu ka qurantay walaal cabdifataax waxa weeye distoor qaabiyaca oo qurana ayaa meesha yaalla oo laga shaqayn oon weli si wanaagsan loo dirsin waxay ahayd maalintii madaxweynaha la doortay baarlamaankana lasoo doortay in loo saaro guddi madax bannaan oo soomaalinimadoodaan su-aali ka jirin oo sidii distoorkan loo nadiifin lahaa maqaamka magaalada muqdisho kol haddii la ogol yahay inay caasimadii waddanka tahay waxaa ka talin kara un baarlamaanka dhexe ayuunbaa ka talin kara go-aankeeda laakiinse distoorkii hadduuna kolba qornayn uu si wanaagsan u qornayn waxa weeye cidwalba waxay doonaysay sheeganaysaa marka haddii la doonayo in waxaan in qaran loo socdo oo qaran la dhisayo baarlamaanku wuxuu soo saaray ayaa saxa waxa weeyaan in baarlamaanka laga warsugo baarlamaankana waxa weye markaa in dowladda sharcigaa ugeeyo dowladdu hadday ogolaato markaa baarlamaankuna ogolaado dowladna madaxweynuhu saaro laakiinse waa in la fahmaa soomaali waana fahmtaa hadday muqdisho caasimada waddanka oo dhan noqonayso cid gaara uma xidhnaan karto haddii kale waxa weeyaan muqdisho in caasimada laga raro oo meel kale la geeyo oo meeshaa kale la dabeednamo deegaankii dowladda ay noqoto markaa dadka reer banaadir ee magaalada degan xaq bay leeyihin masalan haddaan tilmaam ku siiyo waxa weeye inay baarlamaanka oo kale dad nafila ku yeeshaan laakiinse aan cod lahayn dunyadao dhan meeshii federaalka siyaasaa loogu dhaqma laakiinse dowladda dhexena way ka gaabisay inay arrinkaa dardar geliso marka waxay hadday xalaal yihiin kuwa dowladda sheeganaya dhexe iyo kuwa gobolka jooga hadday xalaal yihiin waxaan maaha wax khilaaf keeni kara ee waxa weye masiir soomaaliyeed baa laga sheekeynaya caasimada muqdishona taariikh bay waddanka ku leedahay haddii lasii wadayo taariikhaasoo wanaageegii lasii dhisayna wanaagsan haddii kalena waxa weyaan oy dadka meesha degan qaar ka midi leeyihiin magaaladeenu waa ina dee baarlamaankana cid ku yaalataa dee baarlamaanki wuxuu ku dhisan yahay arbaca wana sifuu ku dhisan yahay afar iyo bar buu ku dhisan yahay magaalada degana afar iyo barkaasay ka mid yihiin marka waa laba canlaynaya weyaan xaggana waan ku cunana xaggana waa maqaamka magaalada muqdisho waa in meel la dhiga baarlamaanka dhexe iyo dadka soo samaynaya distoorka cusub hagaajinaya ayaa taana ku shuqul cid kale kuma shuqul khilaafkan cusub marka dowladda muxuu ku keeni karaa walaal wax weyn kuma keeni karo waxa weeyaan dowladda dhexe ayaa magacowday oo madaxweynaha magacaabay ninka guddoomiyaha magaalada ka ah wayna soo wada shaqeeyeen kambeynkiisii bay ku wada jireen markaa isku xulo baxeen marka waxa weeye wax weyn keeni maayo qaar horeba waa la bedelay laakiinse waxay tusaysaa inuna barnaamij qeexan oo mabaadii ku dhisan ayna lahayn dowladda dhexe iyo madaxweynaha waddanka hadalkaasina waxaa u dambeeyey rofeor cabdi ismaaciil samatar oo u waramayay waryaha b b c da cabdifataax ibrahim.